Somaliland ayaa markii ugu horeysay beenisay warar saacadihii la soo dhaafay aad loo hadalhayay kuwaas oo ku saabsanaa in ciidanka qaranku ay duqeyeen isla markaasina la qaatay qalabkii ay ku shaqeynaysay warshadda biyaha ee magaalada Laascaanood. Haddaba taliyaha ciidanka ku sugan taliska Gooja Cadde Gaashaan la dhexe Maxamuud Cismaan indha yare oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa meesha ka saaray sheegashadaasi, waxaana uu sheegay in ciidanku tan iyo bilowgii dagaalkaba ay aad iskaga xil saareen ilaalinta warshaddan iyo guud ahaan goobaha dadweyne ee gobolka Sool. Isagoo arrimahaasi ka warbixinayana ayaa waxuu yidhi: Saako ay bishu tahay 8/3/2023 waxaan ku sugannay warshaddii biyaha ee Laascaanood ee Gooja Cadde ku taallay, ayaanu saaka saxaafadda ku qabannay. Marka warshaddan intii dhibaatadu ka dhacday Laascaanoodba waardiyaanu ka ahayn, waa ilaalinaynay, lama furfuran oo madaaficina kuma dhicin, rasaasna lalama dhicin, way bad qabtaa aad iyo aadna way wanaagsan tahay. Warshadda ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa, sidaa lafteedaan ugu kaliftay inaanu ilaalino oo waardiya u samayno, oo waa naftii qofka bini'aadanka ahina naftiisa inuu ilaashadaaba aad u qurux badan. Hijiinadu waa bad qabaan oo waa kuwa iga dambeeya, hareerahana iga xiga, waanay bad qabaan. Sidaa darteed waxaan leenahay qolada leh rasaas baa lala dhacay, ama waa la gubay, ama madaafiic baa lala dhacay. Inaanay waxba ka jirin, qalabkii waa kaa iska yaalla. Waxaan u sheegaynaa ummadda inaanay arrinkaasi arrin saliya raadeertoona lahayn inuu yahay. Haddii lahay ka dhigo, aniguna waxaan ku sooganay Gooja Cadde mas-uulla waxaan ka ahay, sidaan ciidankayga iyo taliska mas-uulka ahay baan ugu mas-uulka ahay. Waa Khadir Qowdhime, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBTV. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية توم بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها